wasaaradda amniga Jubbaland ayaa iska fogeysay inay ku lug lahaayeen qarax lagu diyaariyay guri uu magaalada Kismaayo ka degan yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland. Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkan sii faahfaahinaya. maalmo ka hor ciidamo ilaalo ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen meelo lagu aasay meel u dhow hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaraxaas miino uu ku sheegay mid siyaasadeysan. Qoraal uu soo dhigay markii qaraxaas ciidamada ay fashiliyeen bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in qaraxaas uu ahaa mid abaabulan isla markaana ay ka dambeeyeen dad xildoon ah kana tirsan maamulka Jubbaland iyo laamaha amniga, hayeeshee waxaa warkaas beenisay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose Korneel Maxamed Naasir Guuleed oo shir jiraad ku qabtay Kismaayo ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay soo saareen miino lagu aasay xaafadda Farjano, taas oo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. waxa uu sheegay taliyaha in xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah musharax madaxweynaha Jubbaland kana tirsan golaha shacabka uu u gafay laamaha amniga islamarkaana aan waxba ka jirin hadalkii uu hore u sheegay ee ahaa in qaraxaas lagu aasay meel u dhow hoygiisa uu ahaa mid la soo abaabulay bulay sidoo kalena uu ka mid dhigayo ololihiisa siyaasadeed ee doorashada. waxay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya shacabka magaalada Kismaayo ku guuleysteen inay soo qabtaan miino ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu aaseen goob ka mid ah xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, taas oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Sooman kuna khalkhalgeliyaan amniga magaalada Kismaayo. waxaana weli socda baaritaanka arintaas oo ay wadaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. waxaa nasiib darro ah in shaqsi sheeganaya musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig ahna xildhibaan qaran in uu si ula kac ah ugu gafo una aflagaadeeyo ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo ka dhiganaya ololihiisa doorashada. waxaa xusid mudan in goobta qaraxa laga helay oo ku taala xaafadda Farjano, waaxda dalxiiska, iyo hoyga xildhibaan Xidig oo ku yaala xaafadda Faanoole, waaxda Marina, ay isu jiraan masaafo aada u kala fog, taas oo dhan 4 kiiloomitir iyo bar, kana dhigan in hadalkiisu yahay waxba kama jiraan, uuna u bareeray aflagaadada iyo wax ka sheegidda ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, uuna doonayo in uu ku khalkhalgeliyo. marka laga soo tago hadalkan kasoo yiray taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa haddana waxaa jirtay in maalmihii lasoo dhaafay musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland qaarkood ee ku sugan magaalada Kismaayo ee cabasho badan ay ka muujinayeen madaxda ugu sareysa Jubbaland, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadyo ka hor garoonka Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo uu wato musharax Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamada Jubbaland ee ilaalada ka ah garoonka magaalada Kismaayo. maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7/20 bisha, ayaa ardayda ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay u fariisanayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee horay u fashilmay, balse wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay dib u qaadayso imtixaankan oo wasaaraddu waxbarashada si weyn u adkaysay. markan ayaa maanta waxaa la filayaa in ka badan 31,000 oo arday in ay u fariistaan qaadista imtixaankaasi. magaalada Muqdisho ayaa goobo kala duwan oo ardaydu imtixaanka maanta ay u fariisanayaan. amnigeeda waxaa si weyn u adkeeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo goobo kala duwan oo iskuullo iyo jaamacado magaalada gudaheeda ku yaalla ardaydu maanta ay ku galayaan imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladdu ay soo diyaarisay oo sanadkan dowladdu mar ku fashilmay, balse hadda dib ay u qaadayso. dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay warqado xalay lagu arkay baraha bulshada inay ahaayeen imtixaanka maanta la qaadayo. saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ayaa dad kala duwan waxa ay baraha bulshada soo dhigayeen waraaqo ay ku sheegayeen inuu yahay imtixaanka maanta ardayda ay u fariisanayaan, balse arrintaasi waxaa beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay.
وزير دولها وزارة وحبرشة دولة فدرالك صوماليا محمود عبد الله جابري أو شاقي ورقدها سي دادك أي صور لغين براها بلوشادة إنا يهين كوابين أبور أه أو آني وحبا كجرين دولة نسو وين أي واد كي سي امتحان كا أهو بنتي سا إن آنو برنان كا أبحن سيدي حد لغي هرد عدي قشك امتحان كا أرداد أي هلين محمود عبد الله جابر وزير دولها وزارة وحبرشدة أو أرنتا سيكاها اللي هي أيها وحا ويري والإي شاكي حتى ورنتي أنا وانا شوري السوشيال ميديا هذا إن كان لفافين أيو كنتي وحا ربائنا هل كان كعدة يوهينو سان وحا امتحان أهين كنتي وحا امتحان كهرو اللي تريه كتب أنا امتحان كهرو كتب وحا تلاوين ينقابني ورنتي عن هذا ما كان فيه لي أنا قلت إلا إيا تلش تاقي وحا يشوكليين waxaan halkaan rabaa inaan uga codsado dhammaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta in uusan ahayn waxaas wax jira ardaydana looga baahan yahay diyaar garowga maanta aan u sheegay iyo hawlahooda inay sii wataan runaantii imtixaankan hadda aan diyaarinay iyo goobaha lagu galayo runtii qaabkii hore qaabka duwan ayaan u wajahnay oo runtii aan isleenahay meel kasta oo imtixaankaas uu ka dhacayo iyo qaabka loo galayo iyo farsamooyin aan si gaar ah u isticmaalnay aan ugu talagalnay mataqaanay in aan ku ogaan karno hata imtixaanka iyo nooc uu yahay meesha urunta fadkana loogu talagalay marka imtixaanka uu isku wada mid su'aalihii waa fadhan waa mid dadka runtii inta u samayn maa laakiin calaamada gooni ahoo gaar ahoo waxaa jirna tusinaya imtixaankaas ee santarka lagu galayo laakiin guud ahaan imtixaanka laga qaaday ardayda soomaaliyeed meel kastay jooga meel kastay kulan waa isku mid marka waxaan rabaa markaan iga fiiriyey runtii social media facebook iyo kulli waxa la ii soo diray aan jeegareeyey waa been abuur waxaana kama jiraan waa imtixaankii hore ee wararka qaar ayaa waxay sheegeen markaba in ilyaal uu ka baxay gaalkacyo runtii waxaan rabaa inaan halkan kaaga xaqiijiyo inaan aniga afkayga kula hadlay sargaalkii meesha joogay oo imtixaanka gacanta ku hayay iyo kormeerihii meesha joogay waxa weeye imtixaan kasta waxaa si goona u ilaalinaya marka laga soo tiriyo ciidamada kale laba qof oo mashuulka qofna uu ka socdo ciidamada amniga qofna uu ka socdo kormeerka wasaaradda marka taa waxay ku tusinaysaa qaabka oo aan sida aan waadkaynay oo mataqaanay laba qof wasaaradda waxbarashada sida ay sheegtay si ka duwan imtixaankii hore ayay dowladdu u adkaysay si mar kale aana u dhicin fashil ku aadan in imtixaanka uu dibadda u baxo waxaa kale oo jirtay in saacadihii lasoo dhaafay dadku ay si weyn u hadalhayeen arrinta ku saabsan in isticmaalka baraha bulshada la xirayo kadib markii wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdulaahi goodax barre uu hore u sheegay arrintaasi balse aanay suuro gelin kadib markii wasaaraddu waxbarashada si weyn u xakamaysay sugidda amniga ama in aanu gacanta ka bixin imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladdu ay diyaarisay booliska soomaaliya iyo duqa muqdisho ayaa sheegay in la soo qabtay rag burcad ah iyo dhalinyaro la shaqeynayay warbaahinta al-shabaab wax maxamed ayaa warkan sii dhamaystiraysa howlgal qorsheysan oo ciidamada booliska ee dowladda federaalka soomaaliya xalay ay ka sameeyeen degmada warta nabadda ee magaalada muqdisho ayaa waxay ku soo qabteen koox burcad ah oo dhac u geysanaysay dadka shacabka ah taliye ku-xigeenka booliska soomaaliya sikiye xuseen axmed ayaa sheegtay in ciidanka booliska dadka deegaanka ay ku warkeliyeen kooxda dhaca u geysanaysay iyagana ay u direen ciidamo soo qabta kadib marka ay warbixin ka heleen shacabka degmada ayay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan saddex burcad oo hubaysan oo shacabka ku dhici jirtay degmooyinka warta nabadda iyo yaaqshiid halka mid kale isku dayay inuu fakado isrisaaseen kadib ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay burcadaasi ayay tiray taliye sikiyo ciidamada booliska ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda waxaana xilliyada habeenkii ay roonto ku maraan xaafadaha wadooyinka qaar ee magaalada muqdisho habeenka hor ciidamada booliska ee degmada hodan ayaa toogtay in la sheegay inuu ahaa burca dadka dooray ku baaran jiray halka mid kale uu baxsaday dhinaca kalena duqa muqdisho ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay howlgal ciidamada booliiska ay sameeyeen in lagu soo qabtay laba ruux oo sida uu tilmaamay ka shaqaynayay warbaahinta ama la shaqaynayay warbaahinta ururka al-shabaab
howlgalkaasi ayuu sheegay in laga sameeyey degmada Kaxda gaar ahaan masaajid ku yaala ayna u suura gashay ciidanka in ay soo qabtaan labadaasi nin oo baaris lagu hayo waxa uu sheegay xogta la xiriirta dadkaasi in la soo ogaaday ay bixiyeen dadka shacabka ee ku nool degmada Kaxda kadib markii ciidamada booliiska ay kala soo xiriireen telefoonada gaarka ah ee booliisku ay sameeyeen si dadka ay macluumaad uga helaan.